shaqalaha garoonka aadan cade ee magaalada muqdisho ayaa maanta dibad bax ka dhigay afaafka hore ee garoonka shaqalaha soomaalida ayaa ka cabanaya shaqo joojin ay sheegeen inay ku sameysay shirkadda Vavori ee laga leeyahay dalka Turkiga gacanta ku haysa garoonka caalamiga ah ee aadan cade ee magaalada muqdisho sida ay shabeelle u sheegeen waxaa shaqada laga fasaxay 115 ka mid ahaa 130 ruux oo shaqala soomaaliya oo garoonka ka shaqeynayay waa kuwan iyagoo cabashadooda shabeelle uga waramaya maanta waxaan halkan isugu nimid cabasho annagoo ah shaqaalaha eerboorka ee u shaqeeya shirkadda Vavori waxaan ka cabanaynaa 4 bilood oo mushaar la'aan oo halkan ka shaqeynaynay waxaan ka cabanaynaa xuquuqdii aasaasiga u ahayd shaqaalaha oo aan nala siin waxaan ka cabanaynaa oo kale iyadoo shirkadda Vavori aysan noola dhaqmin sida shaqaalaha caalamka loola dhaqmo iyadoo aan la siin xuquuq aan nasiin iyadoo xuquuqda shaqaalaha ay leeyihiin oo bishii xaqa u soo dhaca sanadkii aysan noo ogolayn iyadoo aysan noo ogolayn day off-ka ay leeyihiin shaqaalaha toddobaadkiiba mar waxaa kaloo nagu dhacday markii dhibaato ay nagu qabteen shaqaalaha meeshaan ka shaqeeya qaybtii isla shaqaysa ama qaybtii booterka ama qaybtii maamul ah waxaa loogu tagalay shaqaaluhu markay isku qayb yihiin inay isku mushaar isleeg salary isleeg inay qaataan salariga waxay sameeyeen qof inay 150 siiyaan qof 100 ay siiyaan qof 200 ay siiyaan qof 300 ay siiyaan dad isku meel ka shaqeynaya aan ka cabanaynaa oo xuquuq bini aadan iyo xuquuq shaqaale iyo sharci shaqaale midna aanan ka aqoon oo fiirsanaya dantooda iyo shilinkooda iyo sida Istanbul dabaqyo uga dhisa lahayn waxaan baaq u diraa baarlamaanka golaha wasiirada ururada rayidka shaqaalaha madaxweynaha ra-iisul wasaare ku-xigeenka in alle inta ay quseyso arrin soomaaliyeed saamilayda siyaasadda way dhegaystaan arrimahooda in annaga na dhegaystaan aan ugu baaqaya horta ma fahan midda kale waxa waaye meeshaan annaga waxaan ku shaqaynaa si bini aadamnimo ka baxa shaqo aan saacad lahayn mushaar lahayn bishii maars ilaa hadda inta ka dhexayso waxaa laga joogaa waa 5 biloodaa laga joogaa bilaa mushaar aan guryaheena jiifnay dowladduna waxay ku dhawaaqday in qof walba oo shaqaynayay lacagtiisa uu leeyahay annagana ilaa hadda waxba ma haynaba waxaan cabasho ka nahnay oo cid kastoo waddanka soomaaliya arrimihiisa ay quseyso iyo dowladda iyo cid kastoo bini aadan oo islaama oo diinta islaamka ku dhalatay in bahdilaad lagu hayo nala xaqiray meesha dad badanaa ku jajabay dad badanaa xuquuqdooda lagu xaqiray dad badanaa dhibaato loo geystay markaan meel walba tagnana annaka qof noo haylisa waaweynay waxaan ka codsanaynaa cid kasta oo bini aadan ah inay arrintayna si degdeg ku soo farageliso cabashada shaqaalaha soomaaliyeed ee ka shaqeynaya garoonka aadan cade heshiiskana kula jiray shirkadda garoonka gacanta ku haysa ee Vavori ayaa waxa uu maanta ku soo aadaya dibadbaxa ay maanta ka dhigeen iridda ama bannaanka hore ee garoonka aadan cade xilli garoonka dib loo furay bishan iyadoo horey loo xiray bishii maarso markuu dilaacay cudurka coronavirus soomaaliyana uu soo gaaray faafitaankiisa fulisin duceysane shabeelle TV muqdisho.